ku xidno badda cas 24 tv gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee cud ee Soomaaliland engineer Faisal Cali Waraabe oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland ayaa dambaal hambalyaa u diray 26 gurada ka soo wareegtay aasaaska ciidanka militaryga Soomaaliland oo maanta munaasabad lagu xusayo loogu qabtay magaalada Hargeysa iyo gobolada kale dalka waxaanu yiri maanta waxaan jecelahay inaan hambalyaa u dirno hadaan xisbiga nahay cud ciidamada qaranka Soomaaliland sanad guurada 26 sanood ay jireen waxaan leeyahay hambalyo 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 ciidamadeena ilaahay hadaaye waxa way noqdeen hay-adihii aynu dhisinay institutions aynu dhisinay ka ugu fiican ee hana qaaday ayay noqdeen waxay noqdeen ciidanka aan weligoodba aan la jabin mar kastaba guusha hela waxay noqdeen ciidanka ugu edobta badan ee weligood aan laga soo ashkato waxay noqdeen ciidanka ka shaqeeya nabadda kuma eko qura difaace mee allah meesha qulqulada ka timaado waxa weeye way ka shaqeeyaan waxay ugu farxad weyneed maalinta aan olaha subxaanad ku socda ay ciidan igaga hor yimaadeen markaan oog dhaafay anoo isla malaa waxay u yimaadeen inay kusii raacaan oo kusii ilaaliyaan ay ilaahay maxamed halkan waxaan u nimay roob baa ka da-ay aagan beelihii baa isku soo guuriya reer guuraagii maga waxaan leenahay ha isku dhicina ee raxmadda ilaahay wada daaqa ilaaha kaas ka shaqeeya geesta kale isaguna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi cirro ayaa soo saaray war qoraal ah oo ku hambalyeynaya sanad guurada 26-aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka militariga Soomaaliland warqadan oo nuqul ka midi soo gaaray xafiiska warqabadka ee telefishinka badda cas ayaa gudoomiyuhu waxa uu hambalyeeyay u diray ciidamada militariga Soomaaliland cabdisamed cali axmed badda cas tv hargeysa